السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جميعاً أنا كسندا وزير الملك استوى الدنيا نقل سعوتان وهبي نبي جمعة بشه جولاي نيسي قلت اللي حيال باتن سنة دلوة كوني يافر إلا تنكا غضو بدأت برامج كينا كوم أغلي دون تان نوحا كم إذا ودن كجبوتي وشيس جاب للق علي ودن كفرانسيسكا شيس كانوا هشيس دن كميلتري غاه إيامانكا أي دولة جبوتي ساعده يقود دن بيالة سيحة مركا دل كاسي فرانسيسكا هذا هو حلوق يا مركاسي إن عيامة فرانسيسكا يهرو وجوغين ودن كاسي جبوتي تريا مركي حرن ما كوشيغا اي قاتين دل كاسي جيبوتي و تلمامي نوسي فرانسيسكو وحا عيدما دي دل فرانسيسكو ويلا اي هاتن كو سوين يهين دل جيبوتي هدو محوي يشيزك هاتن ولا قال اسماعيل عمر قيل دل جيبوتي انيق دونا يشيزك نولا تلمامي ينو سيدو كلا هاليسكو يهي جيسك افريكا ودنبا يو ودمدا دل اسك الله وسمال لان يتوبيا يكمي ديهين هدو باقو دو بدا هشيزك نكو قرن ينيق دونا يدو لوجيه in wadamada afrikaanka intoo badan xilligan ay iska soo saareen ciidamadii faransiiska oo ay kacdoona kala duwan markaasii ka jireen muddooyinka u dambeeyay wadamo badan ay iska xoreeyeen ba faransiiska oo ay iska soo saareen ayaa hadii koow Ismaaciil Cabar Geelo waxa uu heshiis la galay ciidamada dalka faransiiska oo uu doonayo inuu soo daabulo dhanka dalkaasi Djibouti waa ciidamada ay iska soo bixiyeen markaasii wadamada afrikaanka hadoo maxay tahay ujeedada uu leeyahay Ismaaciil Cabar Geelo maxay tahay sababta uu weyn ee xilligan ku kaliftay marka inuu heshiiskaasi uu la galo waddanka Faransiiska oo ay heshiis military ama dhanka amniga qodobo badan ayaa markaas ku qoran oo qaar ay halis gelinayaan markaas gudaha Geeska Afrika iyo Soomaaliland gaar ahaanba iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland oo hor istaagay markab laga leeyahay waddanka Turkiga oo doonaya inuu ku soo xidho degada magaalada Berbera markabkan waa markab ciidan oo ciidamada dalka markaas Turkiga ay leeyihiin ayaa u soo raqay dhanka xeebaha Soomaaliland balse ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaas hor istaagay kadib amar ka soo baxay dhanka Soomaaliland oo lagu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamada dalka Turkiga ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliland heshiiska dhexmaray dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waddanka Turkiga ayaa la doonayay in la fuliyo waxaana Turkiga uu doonayay markaas si marka xeeladaysan inuu ku soo gaaro xeebaha Soomaaliland degada magaalada Berbera uu ka soo xidho balse Soomaaliland waa ay fahantay oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland ayaa hor istaagay markabkaasi oo doonay inuu ku soo xidho degada magaalada markaasi Berbera ee dhinaca kale wararka naga soo gaaraya marka magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya marka inuu xabsiga dhigo mas'uuliyiin iyo waliba dad magac ku leh gudaha Soomaaliya kuwaas oo lagu eedeynayo inay wateen ama ay gudahaanba soo galiyeen hub sharci darro ah gudaha Soomaaliya waxaa ka soo muuqday liiskan jarnaalo hore xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin markaas sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa hadda jooga iyo kuwa hore u soo shaqeeyay haddaba waxaan dhigi doonaa qaabka arrinkaasi uu ku hirgelin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mas'uuliyiinta uu xabsiga ugu taxaabi doono iyo dhinaca kale wararka naga soo gaaray waddanka Itoobiya soo qaadan doona iyo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo duulimaadyo kala duwan oo dheeraada markaasi ka sameyn doonta Somaliland iyadoo la ogyahay in shirkaddan ay wajahayso caqabado dhanka Geeska Afrika waddanka Eritrea laga joojiyay Soomaaliyana haatan markaasi lagu cadaadinayo inay joojiyaan oo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya soo jeedinaya in shirkaddan laga mamnuuco Soomaaliya qodobada iyo qodobada kale faahfaahsan ee barnaamijka ma qali doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa saacadihii ugu dambeeyay markaas heshiis yaab leh kala saxiixday madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cabar Geelo iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron labada dhinac ayaa markaa waxa heshiis dhanka amniga oo dhanka militariga ay ku gaareen gudahaanba iskaashi amniga hadaba qodobo la yaab leh ayaa markaas ku jira heshiiskan tan u galeen qodobadaasi Djibouti waxa ay xilligan doonaysaa inay gumeysi cusub markaasi ku sii jirto halka wadamada afrikaanka intooda badan ay haatan ka tashadeen oo ay iska soo bixireen ciidamada dalka faransiiska wararka qaar waxay tilmaamayaan markaasi in heshiiskan uu ahaa heshiis uu Ismaaciil Cabar Geelo la doonayay inay Soomaaliland la gasho wadanka faransiiska oo ay ciidamada dalka faransiiska laga soo saarayo wadamada marka afrikaanka ee kale sida Burkina Faso iyo waliba Mali ilaa iyo Niger ilaa iyo markaasi wadamada la dariska ah ayaa la doonayay in markaas la keeno Geeska Afrika Soomaaliland ay qayb ka noqoto meelaha markaas saldhig ay ka dhigan doonaan ciidamada waddanka Faransiiska balse waxa haatan markaas khilaaf ka soo kala dhex galay Soomaaliland ama xukuumadda haatan joogta ee madaxweyne Muuse Bihi Cabdi sidoo kale madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cabar Geelo ayaa keentay in uu si iskiis markaas Ismaaciil Cabar Geelo uu heshiiskan ula galo si aanay uga fakan markaas dowladda Faransiiska sidoo kale waxa dhinaca kale ay warar ku tilmaamayaan Ismaaciil Cabar Geelo haatan uu cabsanaya markaas xukunkiisa maadaama xukun muddo dheeraaday uu ku joogo marka dalka Djibouti waddanka gudahaanba wadamada Geeska Afrika ay wadaan abaabul xoogan oo u muuqday in la doonayo in gudahaanba Ismaaciil Cabar Geelo meesha looga saaro
marba hadii uu markaasi uu la heshiin waayey Somaliland waxa uu dareemayaa in xaaladdu ay ku xuntahay Ismaaciil Bargele oo kaliya mucaaradkiisa iyo dadka markaasi doonaya inay kursiga ka tuuraan ay ka soo agdhawaan karaan taasi oo Ismaaciil Bargele markaa halis ku ah maadaama uu ogyahay markaasi inuusan waxba meesha ku haynin hadaba sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Faransiiska waxay saxeen heshiis ku saabsan dib u habaynta heshiiska difaaca oo ay ku mideysan yihiin Faransiiska iyo Djibouti heshiiskan oo lagu saxeeyay madaxtooyada Faransiiska ayaa ah mid khuseeya qaabka loo maareyn lahaa 1500 oo askari oo Faransiis ah oo fadhigoodu yahay dalka yar ee bariga Afrika ku yaala Djibouti heshiiskan ma aha mid cusub waa heshiis ay labada dowladood dhowr mar hore markaasi ay u galeen ama ay markaasi mar kala duwan cusboonaysiiyeen haatan waxaa la doonayaa in ciidamada Faransiisku ay guud ahaanba waddanka Djibouti ka dabtirtaan oo ay dib isaga noqdaan waddamadoodii sida ay sameeyeen markaasi waddamada Afrikaanka oo waddamada Afrikaanka sida Burkina Faso oo kale iyo waliba waddamada Niger oo kale waxa ay markaa xilligi la gaaray in heshiiskaasi la cusboonaysiiyo ay diideen oo guud ahaan markaas ay ku adkaysteen in laga saaro ama laga bixiyo ciidamadaasi oo dib loogu celiyo waddamadoodii ilaa Faransiiska Mareykanka iyo ciidamadii kale ee markaa waddamada kale ka socday ee joogayba hadaba Ismaaciil Bargele isagu xilligan kuma dhaco inuu markaasi ciidamada Faransiiska uu bixiyo oo naf aan ciidamadaasi ahayn ma hayo waxaan u dareemayaa inuu guud ahaan halis ka geli karo dhanka waddanka deriska la ah ee Eritrea Eritrea ma aha waddan markaasi ka baxad weyn oo sidaasi ugama sii weyna sidoo kale dhaqaale ahaan xitaa waa ay markaasi waa isku mid way iskaga dhow yihiin Djibouti ayaa markaasi roon oo dhaanta haddana wixii sidaas markaasi waa uu ka cabsanayaa waddanka Eritreana hal ciidan ama hal askari oo markaasi ajnabi ama joogo waxaana ay wixii markaasi dad iyagu isku filan oo guud ahaan barinacyada Ethiopia oo 120 milyan ah ay la dagaalsanayeen muddo dhowr iyo 7 sano ah oo ay markaasi dhulka haysteen xitaa dhulka ay lagu dagaalamay markaasi Eritrea ayaa haysatay sidoo kale Ethiopia way ku dagaalamaysay hadaba Eritrea iyo intaas leeg ay 150 milyan ee Ethiopia ee guunka markaasi iska dhicinaysay Djiboutina waxay markaasi haatan ay guud ahaanba marba hadii Somaliland ay xiriirka wada jarteen oo markaasi ay guud ahaan xiriiran xiriir lahayn waxa Ismaaciil Bargele uu dareemayaa in xaaladu ay ku xuntahay oo dabeyl xoogan halkaasi kaga soo dhici doonto isku soo duuba hadaba heshiiskan ayuu markaasi la galay madaxweynaha dalka Djibouti heshiiska difaaca ayaa markii ugu horeysay la saxeeyay 1977-kii markaasoo Djibouti ay markaasi xornimo beenada markaasi wax xornimo lagu sheegay balse aan xornimo ahayn hadii ciidamadii markaasi xilliga joogay saldhigoodii ilaa iyo haatan uu ku yaala meeshii oo ciidamadii ay joogaan waddankii 180 iyo way maamulayaan oo ay guud ahaanba xitaa ilahi meelaha muhiimka ay markaasi joogaan xornimo marka lama dhigi karayo taas waa taa ay ka gadoodeen Afrikaanka intooda badan oo iyagu iska diiday guud ahaan ciidamada Faransiisku inay sii joogaan waddamadooda balse Ismaaciil Bargele waa laga kari laayahay oo naf aan kuwaasi ahayn ma hayo dhinaca kale hadii aan eegno marka laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxa uu isku dayay inuu kusoo xidho dekedda magaalada Berbera isagoo xeeladeysanaya Somaliland doonayana markaasi in uu halkaasi soo gaaro maadaama uu dowladda Soomaaliya heshiis la galay heshiiskuna uu ahaa in xeebaha Somaliland ay gaaraan ciidamada waddanka Turkiga ee badda Turkiga wuxuu ka ballan qaaday Soomaaliya inuu tagi doono xeeb walba oo ka mid ah geeska Afrika gaar ahaan Somaliland oo ciidana ay ka ciidan doonin isla markaana sababtaas darteed ayuu heshiiskii la yaab kalahaa ee xitaa aan la akhrinin ee bermudadaha markaasi lagu marsiiyay baarlamaanka heshiiskan waxa uu dhigayaa markaasi in khayraadka badda ku jira oo dhan markaasi uu Turkigu la wareego sidoo kalena xeebaha Soomaaliya uu mas-uul ka noqdo Turkigu oo hadii cid ay doonayso markaasi xeebaha Soomaaliya inay marto ama inay markaasi wax kale ka sameysaba waxay la xiriireysaa dalka Turkiga ee lama xiriireysa Soomaaliya maadaama uu Turkigu mas-uul ka yahay Turkiga ayaa markaasi la xiriiraya hadduu Turkigu fasaxo Soomaaliya markaasi kama hadli karto oo ma diidi karto waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba xaaladda ay Soomaalidu gaadhay halka markaasi la marayo hadaba Soomaaliland way diiday in ay guud ahaanba ciidamadaasi soo gaadhaan xeebaheeda gaar ahaan magaalada Berbera oo uu doonayo markabkaasi uu ku soo xidho markabkan oo ahaa markab ciidan oo ciidamada waddankaasi Turkiga ay leeyihiin oo doonayo inuu ku soo xidho dekedda magaaladaasi Berbera hadaba waxa la isweydiinayaa tani ma noqon doonta markaasi bilow cusub oo ay Soomaaliland rabtay inay ku difaacato xeebaheeda isla markaana uu ku fashilmi karayo heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Turkiga dad badan ayaa falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyay waxaana ay tilmaameen inay noqon karayso guud ahaanba in labada dhinac heshiiskoodu uu burburo waa Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Turkiga
ولاغا عبسي قاب مركاسي ان هيشيس كودا و هلكاس كوبا بي كاري مدا بو جدد او ويريد اي لغالها اي هيد ان عيدامة ودنك تركيغو اي تاقعان قدها مركاسي حيبها سومالي لان او جيد كوحوها ان حيبها سومالي لان ويت اي تاقعان اسلاماركانا اي قدهان با يتوبيا توسان ان اي حيبها ايه وقعان تاكو هايان او مرنما انا لو اقران دون عيدامة بدا يدال كاسي يتوبيا يسو قارن هالكاسي wuxuu kusoo kordhinayaa inay doonaan sidoo kale waxa ay wararka tilmaamay markabkaasi ilaa iyo haatan uu ku sugan yahay meelo markaas ku beegan Puntland oo uu halka ku sugayo bal in Soomaaliland markaas laga hadlo oo halkaas soo gaaro balse Soomaaliland waxay sheegtay in dagaal ay ka xigaan in markaas markabka uu soo gaaro xeebahooda akhirta sharaf tareeyo dadka la socoto oo tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.